iyadoo ay maanta ku beegantahay 15ka bisha Abriil oo ah maalintii loo aasaasay xuska maalinta dhir beerista Somaliland ayaa wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal oo horkacay isku duwaha wasaaradaasi waxay maanta magaalada Boorama ka beereen 100 geed kuwaasi oo ugu talagaleen ilaalinta iyo daryeelka deegaanka isku duwaha wasaaradda deegaanka ugu horeyntii halkaas ka hadlay ayaa bulshada gobolka Awdal kula dardaarmay ilaalinta deegaanka wuxuuna sheegay maanta waxa ku beegantahay maalintii 15ka Abriil oo loo asteeyay maalinta dhirbeerista qaranka Soomaaliland maanta oo ah maalin weyn oo ah maalin mudan in la xuso inagoo og ahmiyadda ay leedahay geeduhu ay u leeyihiin deegaanka iyo nolosha muwaadiniinta ee Soomaaliland dhamaantood waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay sameeyaan qof kastaaba uu la yimaado fikir uu ku dhareynayo deegaanka maanta tusaale anaga bilaabi doona aan bilaabaynaa boqolkii geedaha ugu horeeyay magaalada insha Allah maanta aan beereynaa halka laga soo galay aan ku bilaabaynaa dhirtu waxay muhiim u tahay dhammaan nolosha oo dhan hadday tahay cuntadii hadday tahay daawadii hadday tahay noloshii kale oo dhan dhirta waxa weeyaan lama soo koobi karo muhiimadeeda muhiimaddu waxay tahay innaku inaynu ilaalino marka laynoo beero ama innaku aynu beerno aynu isku dayno inaynu beerno insha Allah waxaan maanta xusaynaa beerista iyo ahmiyadeeda Soomaaliland waxaan aad ugu faraxsanahay oo aan ka soo qayb galno barnaamijkan ay qaban qaabisay wasaaradda si weyn aniguna waxaan u taageeraa dhirta iyo quruxda iyo deegaameynta mahabeenkii marka loo eego 2 milyan oo qof marka loo eego 2 milyan oo geed baa la shidaa cala habeenkii marka laga soo cala habeen loo eego 2 milyan ee dhuxula la shido wax geedoo la beeraana ma jirto waxaan ku boorinayaa in maanta wasaaraddii deegaanku gobolladii ay ka furaso maalinta dhir beerista awal gobolka Hargeysa baa laga reeri jiray oo gobollada loo kala reeri jiray laakiin maanta in Awdal inta dhirti laga beero iyada lafteeda laga beerayo reer Awdal waxaan u leenahay dhirta qaata kadina beera maanta waa 15kii Abriil 2020 waxaa loo asteeyay Soomaaliland maanta dhir beerista qaranka Soomaaliland gobolka soo laga xusay runtii waa la tartamayaa gobolkeena waxa la doonayaa inaynu wixii loo asteeyay oo ay nagu hagayso wasaaraddu inaynu wax ka qabanno anagu waan ballan qaadinaa inaan daryeelkeeda qayb ka qaadano marka insha Allah waxaan rajaynayaa in reer Boorama fahmaan geedaha iyo faa'iidada ay leedahay 15ka Abriil inaan ka soo qayb galo maalinta loo asteeyay dhir beerista oo isuduwihii wasaaradda iyo shaqaalihiisiiba ay heegan ku yihiin runtii waan ku faraxsannahay inaan ka gobol ahaan ka soo qayb galno maanta runtii ahmiyadda ay dhir beeristu leedahayna isuduwaha iyo gabadhaasa ka soo warantay mar labaad mar saddexaad waan dhiirigelinaynaa in magaalada iyo gobolkaba bilicdooda la soo celiyo oo dhirta la beero oo deegaanka la hagaajiyo.